فسخ انا فسخ اي جو هيد مير جو هيد shirkadda isgaarsiinta hormuud telecom ayaa xarun cusub u hayagelisay degmada kaxda ee gobolka banaadir iyadoo xaruntan cusub lagu adeegi doono dadka deegaanka waxayna kor u qaadaysaa bilicda degmada kaxda maadaama si heer sare ah loo qalabeeyay xaruntan cusub gudoomiyaha degmada kaxda abdullahi sheekh abdirahmaan sheekh abdul hayy sheekh aadan iyo waliba masuuliyiin kale ayaa si wada jir ah xariga uga jiray xaruntan cusub ee shirkadda hormuud telecom ay ka furtay degmada kaxda taasoo loo dhameystiray dhammaan adeegyada shirkadda maamulaha xarunta cusub ee hormuud kaxda axmed cabdi sultaan ayaa ugu horeyn ka warbixiyay adeegyada ay qaban doonto xaruntan cusub isagoo ku bogaadiyay bulshada sida ay u soo dhaweeyeen furitaanka xaruntan waxaa farxad weyn oo ah munaasabadan quruxda badan oo maanta aan u fadhino ciwaankeeduna uu yahay daahfurka xarunta cusub ee hormuud kaxda shirkadda hormuud oo ah shirkad Soomaaliyeed bilowgii deegaanka ilaa hadda mar walba waxay qayb ka ahayd horumarka deegaanka iyo mar walba qayb ka ahayd oo ay ka mid tahay bilowgii in shirkaddu ay ka soo qayb qaadatay dhismaha wadooyin oo markaasi deegaanka hawlihii ugu waaweynaa oo laga qabtay ahaa inay qayb ka ahayd sidoo kale kaxda waa degmadii ugu horeysay 20 degmo ee gobolka iyo guud ahaan gobolada oo dhan oo shirkadu ay u garatay oo ay ka hirgelisay adeega fiber optic internetka oo hadda aan ognahay in degmada oo dhan uu ku wada diyaarsan yahay hadda degmooyinka oo dhan aan la wada gaarsiiyay laakiin annagu waxaan nasiib u helnay in aan noqonay degmadii ugu horeysay oo lagu bilaabay shirkadu waxay garowsatay mar kale in deegaanku uu qalmo in uu helo xarun madax bannaan oo magacii shirkadda wadata oo iyadoo ismaamusha oo dhammaan adeegyadii shirkaddu ay bixinaysay oo dhan ay ku diyaarsan yihiin loo soo dhaweeyey iyada oo laga fiirinayo horumarka degmadu ay samaynayso iyo howlaha ka socda iyo shirkadduna waxay go'aansatay inay qayb ay horumarkaasi siday uga ahayd bay uga ahaato xarunta cusubna laga furo oo dadka deegaankuna ay milkiilayaal ka yihiin sidoo kale waxaa furitaan ka soo qayb galay culimaauddiin nabadoonada deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxayna soo dhaweeyeen furitaanka xaruntan cusub oo loogu adeegi doono bulshada ku nool degmada kaxda iyo nawaaxigeeda waxaa farxad inoo wada ah dadka deegaankan iyo hareeraha degmada kaxda maanta in la daah furaayo xarunta weyn shirkadda hormuud ee degmada kaxda oo dhismaan quruxda badan ka hirgelisay degmada runtii yacni wax weyn ka bedeshay bilicda iyo quruxda degmada waan uga mahadcelinaynaa maamulka iyo howlwadeennada shirkadda oo gartay degmadan dhismaysa mustaqbalka quruxda badan uu ifaayo inay qayb ka noqdaan dadka dhismahaasi wax ku darsada adeega dadku ay u baahan yihiin u fududeeya fadhigeennani maanta waa nicmo nicma isu keentay soo ziyaaday oo soo badatay oo soo korodhay oo degmada iyo dalkaba u soo korodhay marka nicmo haddii ay timaadana waxaa waajib ah in lagu shukriyo oo alxamdulilaah la yidhaa ilaahii keenay subxaanahu wa tacaalaa si ay u noqoto joogto oy daa'im u noqoto dabar in looga dhigo marka ilaahay baan kulligeen ugu mahadinaynaa nicmada iyada ah alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay shalay say ahayd goobta aynu hadda fadhinaayo waa la ogaa maanta say tahayna waa la ogyahay si ka sii fiican inay noqotana waan rajaynaynaa waana waxa loo keenay halkan waxaan u mahad celinaynaa bacdallaah maskaxdii ay ka soo maaxatay nicmadani inay samaysanto sababka u ahayd in iyagana la yidhaahdo fajazaakum allaahu khayran bay mudan yihiin maamulka degmada gudoomiyaha ugu sarreeyo culammada sheekh cabdixay ugu sarreeyo odayaasha dhaqanka dhallinyarada gaar ahaan maamulka hormuud qaybteeda sare qaybteeda hoose bahda saxaafadda inta meesha fadhiyo waxaa ku salaamay salaanta islaanka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
سلام كم بعدي ما أنت وحاسو قوي ما أني هم بليو يا هدول يكون دافر يا هدول يكون هاي الصلوين وحال على وجه عطس يروح يقول حدر لها وداش أخو در صدال أنا كهم بليه هو قابس هنا وعلى أنا هرمود يصلو هذا وادي هم بليه هنا وادي صلو هنا والذين باهنا بلشد وادين باهنات دقمد وادين باهنات ضدك وادين باهنا صلو هذا سداس يسكب بدن وحياه كسي بدن وحتى كسي قرب بدن كسي وينا مدح السوق جنتا شركة هرمود تلكم محدين عصبه أيش جاي سدا أي شركة وقاقو أنت هاي باهنتا إيو كهاقبتركا دمان أدقيدا شركة معاميش إدا أنا قوك هادلا يمقع شركة هرمود تلكم ويوكي شي مامروك الصري إنا ما أنت قوب جوه هادو عرق جركان وحان ربا إنا بقاديو رنتي دادالكي ديرا حرونتان لغا سوى مري يددكي كسوى مري runtii bisahlana anigu waxaan ka mid ah ragii hore ee degmada kaxda waxa ka aasaasay xagga isgaarsiinta haruntan markii hore laanay ahad waxay hoostaga jirtay madiina hadda maanta waxaan ku bishaareynaynaa inay madiina ka madax banaan tahay oo qofku markuu cabasho uu qabo oo halka lagu xalin waayo uu ajkuugooda bakaaraha u tagay sida degmaan ugu madax banaanateen oo degmaan ugu madax banaantiin ayaa xaruntiinadu ku madax banaanta ugu dambeen waxa furitaanka xarunta cusub ee Hormuud Telecom ee degmada Kaxda ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan waxauna bogaadiyay maalgashiga iyo horumarinta balaaran ee shirkadda Hormuud ka wado degmada Kaxda sidoo kale waxa uu si weyn u soo dhaweeyay furitaanka xaruntan cusub aad aan ugu faraxsanahay maanta inay nabadoonadii iyo waasiidii iyo culumadii iyo akhyaartii degmada wada joogan hormuudna madaxdeedu ugu sareysay ay joogan aad ayaan ugu faraxsanahay aniga wax badan oo sheegama loo Sheekh Cabdixaye iyo gudoomiyaha hore degmada Kaxda iyo nabadoonadii iyo salaadintii ayaa wixii dhan ka hadlay waana maatsay aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo amniga degmada Kaxda hadaba degmadu waa amni waa amni waa amni amniguna waa shayga ugu horeeya oo Ilaahay nicamkiisa markuu Qur'aanka soo dejiyay ama uu la hadlay نمكي قريش هذا مكي مدينة دجن أمرك النبي بعثة النبي الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف إلهكم من السنة ورجع جدنا وين كسر رأبنا وين السنة هذا بقفكم مرق وأنا وحقوق حق ثم حالله وأمني تهذا بأمني قد جمدا كحدا محارب إن لقفا إيدست أمني قد جمدا كحدا سيدا هرمود أجرت إن لقفا إيدست أي مالقش جادي حوله هذا ونكت أي تبقي هذا قروح بدن يحوله هذا أجلسه إن الشركة ده حكالنا أمني جاك فائدة استان قف كسته أو دقمة كحدة أو موادنا ودقنا أمني جاس إنه نلا دورة أو وذا إلاشنا وذا قرحسنا هرمر كلا جهد لايو يا خير كلا جهد لايو لأن هدا أمني جاس إلالنا وإيمانا زكريا أحمد موسى تي في جشب الله مقدس إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكه اللي كران إنترنت فايبر أو حواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا السعودان رصيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة